wan wanaagsan laantiinba khayaarta hawada nagala socotahay meer walbaad naga daawaneysaan iyo si walbooda noo daawaneysaanba waqtigu haydii waanaado qodobada muuqaaalka aad ku daawan doontaan hadduu allaha wooda la ogolaadana waxaa ka mid aa xasan sheikh oo ku baaqay in israa-iil a duqiimaha ka joojiso kaza yaha booliska gurceel oo war culus <laughs> kasoo saaray dilkii loo geystay walaalkiisa ali wajihiisa oo farta ku fiiqay siyaasiyiin isku direya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka socda koonfurta gobolka muduga dagaalkii laasaanooda iyo andulus aagdunaasurwaada muuqaalkas ioshee greey oo meel fog nala gaarsiiya ku mahasanidiin inuu ku bilowna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ku sugan dalka sacuudiga ayaa ka qeybgalay madasha iskaashiga sacuudiga iyo afrika madaxweyne xasan sheekh ayaa ka warbixiyey xaladda dalka fursadaha iskaashiga iyo mowqifka soomaaliya ee ku aadan garab istaaga walaalaha falastiin iyo joojinta duqeynta ka socota kaza madaxweynaha ayaa soo bandhigay sida dowlada iyo shacabka soomaaliyeeda ay ula falgalayaan gobolka iyo qaarada africa sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay lajaanqaadka calamka ay barbar socdaan dibuudhiska dalka xoreynta deegaanada iyo xoojinta hay-adaha dowladnimada madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu tilmaamay in soomaaliya ay haysato mustaqbal fiican intii uu jeedinayey khudbaddiisaa madaxweynaha ayaa bogaadiyey garabistaagga iyo iskaashiga ka dhexeeya boqortooyada sacuudiga iyo soomaaliya sidoo kale wuxuu sheegay in siyaasadda guud ee dowladda federaalk soomaaliya ayaa saaasu tahay wadatasho iyo wax wadaqabsi uuna rajeynay in meradhalka shirkan uu noqdo kobcinta xiriirka labada dhinaca laga bilaabo hadda waxaan rumeysanahay inaan horumud u noqon karno caalamka dhanka biraha kheyraadka xowlaha tan kheyraad ka cayaaran isgaarsiinta fuudeynta ganacsiga kheyraadka badda iyo hal abuurka tiknolojiyadda ayuu shirkaasi ka yiri madaxweyne xasan shiikha madaxweynaha soomaaliya ayaa ugu dambeyntii ku mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee u fidiyeen boqorka iyo dhaxal sugaha sacuudiga madaxweyne xasan sheekh ayaa kula dardaarmay madaxda kasoo qeybgeshay shirkaasi inay la fil noqdaan caqabadaha iyo duruufaha ku xiran qarada miisaanna u yeelaan iskaashiga sacuudiga iyo afrika ka kale taliyaha booliska degmada gurceel cismaan cali hudey ayaa ka hadlay dil xalay walaalkiisa cabdulaahi cali hudey loogu geystay gurceel taliyaha ayaa sheegay in ninkii dilay walaalkiisa ay ku raadjoogaan ciidamada amniga ee ka howlgala degmadaasi wuxuu sheegay in maanta ilaa xalay ay baarayeen qaabkii u dhacay dilkaasii iyey cidda geysatay islamarkaana ay ka go-an tahay inay soo qabtaan ninkii geystay dilkaasii taliyaha ayaa qabaa-il ka dega gur-eel ka codsaday inaysan geysan dilkale oo aanu qabiil uusan u dilaacin kiiskana isagoo ballanqaaday in gacan ku dhiiglaha ay cadalada horkeeni doonaan dadka eelkaah ee wax gaareen waxaan ka rabnaa inay sugaan lamaha amniga iyo odayaasha dhaqanka dadkan gurceel wada dego waa walaalow waxaa dhacayna qadarta rabi ayey ku dhiceen oo walaalkii waqhtigiisama dhaafeen marka waxaan codsanaynaa in fidno kale aysan dhicin ayuu yidhi taliya cismaan hudey taliyaha ayaa u mahadceliyey dadka reer gurceel uu maanta aada uga dhiidhiyey dilkii xalay isku soo bax weynna sameeyeysaee u muujyaan sidii wuxay yihiin wixi dhacay nin hubeysanayaa xalay goobtiisa ganacsiga oo ku dhexdilay allaha u naxariistey cabdulaahi cali hudey waxaana goobta ka baxsaday ninkii dilka geystay dilkaas kadib ciidamada amniga degmada guriceel ayaa magaalada kawada baritaano la doonayay in lagu soo qabto ninkii dilka geystay arrintan ayaa salka ku heysa howlgallaha weenno ku horay magaalada sameeyeen ciidamada ammaanka وحانا ويل كلا دلي لو دكيني ولالكيس او تليها بوليسكا انك كلا شيخ علي وجيس ايا كهالي سيدا يدلك مهيم وغوتها يني سي وضا شقيانا مدحوين حسن شيخ ايا رجلوزر حمزة عبد بري شيخ علي ايا شيخين سياسيين سوماليين ايا دولدش شيخي ايا شقيين ايا هنا يسود دير الهايين مدحوينها ايا ريز الوزار maxay sannado badan khawaarijin oo dhibaateynaysaa ma ahan inay awood leeyihiin ee annaga ayaa isku mashquulsan siyaasiyin iyo dowlado ayaa weli ka shaqeynaya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha layska horkeeno ayuu yidhi sheekh cali wejihiisa wuxuu sheegay in madaxda hadda dalka hogaamisay ee ku guuleysteen inay dagaal toosaa la galaan araggixisada taasoo aan awid horey u dhicin sida uu sheegay madaxda qaranka waa ahludiin ra-iisul wasaare wuxuu madaxweynihiisa ku gurbistaagay dagaalka waana ku guuleysteen waa xukuumaddii ugu horeysay ee ku guuleysatay inay adowga dalka ku xorayso ayuu yiri sheekh xali wajiisa ayaa sheegay in madaxweyne kasta uu ku howlanaan jiray sidii uuu badeli lahaa ra-iisul wasaarahiisa taasoo dib u dhacweyn dalka ku keentay hadda wuxuu sheegay in laga baaqsan kara khilaafaadkii hore oo kale wuxuu sidoo kale sheikhu sheegay in dawlada soomaaliya ay xaq u leedahay inay ganacsatada lacaga dheeraadka canshuurta ay ka qaado si dalka loogu badbaadiyo haddii loo baahdo dawladu wax kasta ayay sameysay si looga guuleysto araggixisada dhaqaalihii ciidankii warbaahintii iyo juhdi kasta waxay suu geystay dagaalka ra-iisul wasaarehii xukuumaddiisa ayaa madaxweyneha ugu tagaya furimaha dagaalka ayuu yiri sheekh cali wujiisa wuxuuna ugu <muchanabu> baaqay dhammaan dadkaasi ku howlan inay isku diraan madaxweynaha iyo ra-isul wasaalaha inay ka waantoobaan sidoo kalena ay ka qeyb qaataan howlgallada haatan ka socda gudaha dalka iyadoo mowqifka ugu weyn uu yahay in la cirabtiro khabaarigta al-shabaab adhen kale wararka naga soo gaaraya gobolka mudug ayaa sheegaya in maanta dhaqdhaaqyo iyo howlgallada culus ayay ka wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka kooxsi oo la da laga dareemayo koonfurta gobolkaasi oo hoostaga galmuduga ciidamada huwaanta ayaa lagu soo waramayaa inay haatan guluf xoogana ka wadaan magaalada camaara uu ka mid ah meelihii ugu dambeeyay laga saaray al-shabaaba martilmaameedka ciidamada ayaa sidiiay kooxda uga saari lahaayeen deegaanka caada sida uu xaqiijiyay waryaha idaacadda kulmiy ee uga soo waramo deegaanada galmuduga qorshaha abaabulkan waa sida saacadaha maalmaha iyo xiliyada suu aadana lagu qaban lahaa deegaanka caad ayuu yidri weriye xasan axmed oo ku sugan jiido hore sidoo kale saraakiil katirsan ciidamada xooga dalka oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay in dhowrjiho ay duulaan uga yihiin deegaankaasi si lo xoreeyo adheenka kale al-shabaab ayaa wajahaysa xalad adag ka dhalatay daadadka ku dhuftay gobolada dhexe waxaana la soo wariyay inay ku goodoonsan yihiin halkaasi xalada ayaa haatana mid aada u kaashan waxaana labooda dhinaac iyo dhadhaayo iska soo horjeeda ka wadaan kofurta gobolka muduga muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa galmuduga oo kaashanaya dadka deegaanka iyo howlgallo jab lagu gaarsiiyay al-shabaabka waday galgaduud iyo mudugka dheenka kale wararka naga soo gaaraya dhankaasi laasaanood ayaa waxay sheegayaan in duleedka magaalada uu ka dhacay dagaalaadu qaraar oo u dhexeeya kuwa maamulka somalilan iyo ciidamada xaqudirarkesasee khaatum oo dagaalkan uu qaatay saacado ayaa waxaa lais dhaabsaday hubka nocyihiisa kala duwan iyadoo halkaasi uu ka dhisay khasaaraada culus siday noo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka dhowaan ayay aheyd markii ssia khaatumo ay soo bandhigeen xooga rasmi a oo ku haddan dagaalkii ay la galeen kuwa maamulka somalilan iyagoo soo bandhigay maxaabiist tiro badan oo koru dhaafay tuminiyo kowaaseoo ay sheegeen inay ku jireen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka maamulka somalilan haatanna mar kale ayey fowoda isgeliyeen labadaas <laughs> ciidana waxaana haatan xaaladu ay tahay mid aada u kacsan siday inoo xaqiijiyeen ila wareedyo xilka saaxa sidoo kale ma jiro wx hadalah oo kasoo baxay dhanka maamulka somalilan uu ku aadana dagaalkii maanta dib uu qarxay duleedka magaalada laasaanood iyo guushaasi ay sheegteen cidanka xaqudirirkes ca sidoo kale baaqyo kala duwan ayay soo dirayaan ciidamada jiida hore ee dagaalka ku sugan iyagoo markaasi muuse biix hawada u mariyey in ciidamadiiisa uu kala baxo guud ahaan deegaanada iska sii khaatumo si uu halkaasi uga dhicin dagaal loona jifinin ciidamo kalena aan laga qabsanin waa sida uu sheegay sarkaalkaasi jiida hore ee dagaalka ku sugan adaawadayaal muuqaalkeeni intaasi ayuu kueegyahay muuqaalkan muuqaal xigay intaanu kulmi doono sidaasinodgaliyo